salaam akhriyaha sare ee Seattle. Haa, adiga ayaan kula hadlayaa. Maxaad sameynaysaa xilliga kulaylaha? Ma meelaha lagu ciyaaro ayaad aadaysaa? Kubad miyaad ciyaaraysaa? Ka waran akhriska. Buugga ha ku siiyo sheeko xiiso leh. Ma u safraysaa meelo cusub? La kulan saaxiibo. Dhis quwad xoog leh ee akhriskaaga maalin kasta. Noqo akhristaha ugu wanaagsan ee Seattle. Waxaan doonayaa inaad ka mid noqoto kooxda. Waxaan doonayaa inaad barato wax badan. Warso qof weyn in aad booqato shabakadda dugsiyada dadweynaha ee Seattle. Aan akhrinno!